galab wanaagsan dhageystayaal ku soo dhowaada qodobada warka mustaqbal ay idiin hayso kuwooda ugu waaweyn maamulka Hirshabeelle oo sheegay in shabaab tiro badan ay soo galeen deegaanada maamulkaas kuwaas oo ka soo carray howlgallo lagu baltimaamsaday duqeymo diyaaradeed oo sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay gobollada Shabeelaha Hoose iyo Jubada Dhexe hay'adda IOM oo sheegtay in dalka Yemen todobadii bil ee la soo dhaafay ay galeen 1000 qof oo tahriibiyaal ah oo ay ku jiraan Soomaali oo meel kale Ilaahay wax kaaga bedelo saasa igu baaqeen niman ummado oo farbadan oo culimo leh ninka waa siidaayay waana fasaxay waana afiyay wax lagu leeyahay ma jiro aakhiri adduunba wiilka gale Ilaahay inuu ii booqdo yaan islaamka u sheegay yaa u sheegay waa aabba Soomaaliyeed oo cafis u fidiyay nin dhaawacay wiilkiisa oo muddo 6 bilo ku xirnaa xabsiga magaalada Gaalkacyo baarlamaanka Hirshabeelle oo wada qorsho uu ku horimaanayo madaxweynaha maamulkaasi ay ugu wada hadlaan arrimo badan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo kulan la qaatay jaaliyada Soomaalida ee dalka Turkiga xilli ay u sameeyeen munaasabad soo dhaweyna ehelada wiil lagu dilay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo dalbaday inay helaan cadaalad dibaddana waxaad maqli doontaan madaxweynaha Afghanistan oo ku dhawaaqay sii deynta 400 oo maxaabiis ah Master Hoxide maxaa cusub adeega dambaal ee Hormuud Telecom oo muxuu ahaa waa fariintida ku fududeynaya inaad fariintaadi oo cod ah aad dirto gartay macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta waana loo soo diri karaa oo sidan u dirsan karaa garaac 133 kadibna raaci lambarka aad u direysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 6 hadii aad degaysanaysana garaac 134 dambaal waa fududeeyaha fariin codeedka waa galabnimo isniin ah taariikhdu ay ku asteysan tahay 10ka bisha 8aad sanadka 2020 Nasriin Maxamed Ibraahim ayaa soo saartay warka galab ee mustaqbal aynu ku bilaawnay maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in Al-Shabaab tiro badan ay soo galeen deegaanada Hirshabeelle kuwaasi oo ka soo cararay howlgallada lagu bartilmaameysanayo saraakiisha hoggaaminaysa howlgallada ciidamada dowladda ay ka fulinayaan qaybo ka mid ah gobollada dalka ayaa sheegayo in ay xoojiyeen howlgallada ay sheegeen in ay ku bartilmaameedsanayaan xooga gaal shabaab oo ay dagaal kula jiraan Nasriin Maxamed Ibraahim ayaa dhameystiray Wasiirka Wasaaradda Amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdiraxmaan Qayra ayaa sheegay in culayska amniga ee ka jira wadada xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar ay sabab u noqotay howlgallada ay ciidamada dowladda ka wadaan deegaanka ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose waxa uu sheegay in xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ka soo weecday howlgallada ay ciidamada dowladda kuwa AMISOM ka wadaan Shabeellaha Hoose ay u soo wareegeen deegaanada Hirshabeelle iyagoo oo geysta weerar kala duwan wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdiraxmaan Qayre oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in shabaabkii ugu badnaa ay soo galeen inta u dhaxaysa gobolada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe ugu dambeynna wasiirka waxa uu sheegay in caqabada amniga ka jirta deegaanada Hirshabeelle iyo xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ku soo qulqulayo ay saameyn xoog leh ku yeelsheen arrimo fara badan hay'adaha ammaanka Soomaaliyana ay xoog gelinayaan sidii ay isaga caabin lahaayeen iskala markaana ay u noqon lahaayeen arintaasi arin wax laga qabto deegaanada degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe gaar ahaan wadada xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar ayaa waxaa dhowr jeer ka dhacay weerar ay geysteen Al-Shabaab oo lagu dilay askar xildhibaano mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle Duqeymo diyaaradeed ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac waxayna ka dhaceen gobolada Shabeellaha Hoose iyo Jubada Dhexe Saadii la soo dhaafay waxaa diyaarado dagaal ay duqeymo dhinaca cirka ah ka kala fuliyeen deegaano ka kala tirsan gobolada Jubada Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Diyaaradaha ayaa waxaa la sheegay inay duqeyn ka fuliyeen deegaan ka tirsan gobolka Jubada Dhexe, waxaana saraakiisha ciidamadu ay sheegeen in lagu dileen duqeynta sarkaal lagu magacaabi jiray Daahir Macalin iyo xubno kale walow aysan si faahfaahin arrinkaas dhinaca kale duqeyn diyaaradeed ayaa waxay ka dhacday duleedka degmada Sablaale ee gobolka Jubada waa gobolka Shabeellaha Hoose
waxaana saraakiil ka tirsan ciidamada dawladdu ay sheegeen in lagu dilay ku-xigeenkii shabaab oo lagu magacaabi jiray Axmed Nuur. Duqeymaha diyaaradeed ee ka dhaca deegaano ka tirsan gobollada Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose ayaa waxaa inta badan sheegta howlgalka Mareykanka ee Africom, iyagoo sheega inay la beegsadeen saraakiil ka tirsan dagaalamayaasha shabaab. IOM ayaa sheegtay in dalka Yemen 7 bil ee la soo dhaafay ay galeen 1000 tahriibayaal oo ay ku jiraan Soomaali. Hay'adda socdaalka adduunka oo ka shaqeysa arrimaha muhaajiriinta caalamka ayaa sheegtay in ay diiwaan gelisay tirada tahriibayaasha ee galay dalka Yemen 7 bil ee ugu dambeysay, kuwaasi oo ka yimid dalal badan oo dhaca qaaradda Afrika. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa faahfaahinay. Warka soo baxay hay'adda socdaalka adduunka IOM ayaa lagu soo bandhigay baaristooda sanadkan kala barka dhaafay 2020 tahriibayaasha galay waddanka Yemen inta ay leegihiin iyo dalalka ay ka soo jeedaan. Hay'addu waxay sheegtay in 7,000 oo ruux oo Afrikaan ah laga soo bilaabo Janaayo ilaa iyo bishii tagtay Julaayo gudaha Yemen ay galeen kadib markii ay ka gudbeen biyaha badda caasida xogta lagu sheegay. IOM waxay sheegtay in diiwaanka dadka ugu badan ay tagay waddanka Yemen in ay ka soo jeedaan Itoobiya iyo Soomaaliya. Marinka ay ka gudbeen waa xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan qaybta u dhow badda Cas. Waxaa loo badinayaa in dadkaas ay ka tageen xeebaha dowlad goboleedka Puntland oo waqti dheer ay ka gudbi jireen biyaha badda Cas marka ay doonayaan in ay galaan Jamhuuriyadda Yemen. Hay'adda ayaa sheegtay in dadka ugu badan ee galay waddanka Yemen waqtigan tirakoobka lagu sameeyay ay ka soo jeedaan Soomaaliya, kuwaas oo doonaya inay ugu sii gudbaan boqortooyada Saudiga oo xuduuddu la wadaagto Yemen. Janaayo ilaa Julaayo 2020, toddobadaas bilood waxaa Yemen tagay 7,000 oo qaxooti Afrikaana. Taasi waxay muujinaysaa xaddiga dadka tagay dalkaasi. Dhalashadoodu waa Itoobiyaan iyo Soomaali oo ah 900% waa dadka Soomaalida ah, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay hay'adda socdaalka adduunka ee loo soo gaabiyo IOM. Warka hay'adda ayaa intaasi lagu sii daray badi qaxootiga waxay Yemen u tageen raadinta nolol wanaagsan, naftooda waxay u biimeenayaan waa gaarista boqortooyada Saudiga oo ay u arkaan in ay ku helayaan nolol dhaanta tan dalalkooda. Xeebaha koonfurta Yemen ayay ku xirteen doomaha dadka aan qaaday, gaar ahaan Shabwa. Sidaasi waxaa laga soo xigtay maamulka Laxja iyo howlwadeenada hay'adda IOM dhanka caafimaadka ee halkaasi ku sugan. Yemen waxaa ka taagan xaalad dagaal, qoysaska u dhashay mararka qaar waxay u soo barakacaan dhanka Soomaaliya, halka Soomaali iyo Itoobiyaan doonaya inay galaan Sacuudiga ay ka gudbaan biyaha badda Cas oo ah marinka loo marayo waddankan Yemen. Baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa wada qorsho uu ku hor imaanayo madaxweynaha dowlad goboleedka maamulkaas si ay ugu wada hadlaan arrimo badan. Golaha wakiilada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa qorsheynaya in ay kulan la qaataan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare si ay ugu wada hadlaan howlaha maamulka iyo muddo xileedkooda maadaama waqtigooda uu gabagabo yahay. Mawlid Maalaadan haynoo faafaayo qodobkan. Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa ka socda abaabul kulan golaha wakiilada maamulkaasi ay ku yeelanayaan si uu hortago madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Maxamed Cabdi Waare. Waxyaabaha ay diiradda ku saarayaan waxaa ka mid ah waxa ay ka yeelayaan doorashada maamulkaasi maadaama muddo xileedka dowlad goboleedka Hirshabeelle uu idlaanayo marka loo eego muddada doorashada. Maanta magaalada Jowhar waxaa tagay xildhibaano ku sugnaa magaalada Muqdisho, halka baladweyne laga soo qaaday mudanayaal kale. Sidoo kale saacadaha soo socda waxaa xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle ku wajahan madaxda maamulkaasi iyo gudoonka baarlamaanka. Madaxweyne Waare iyo gudoomiye Cusmaan Barre isku uma waj wanaagsana oo waxa ay ku kala aragtay qaybsameen go'aanada ay soo saaray madaxweynaha Hirshabeelle oo ku saabsan magacaabista iyo xilka qaadista. Waxaa yaraa kulamada baarlamaanka intooda badan waxa ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan Hirshabeelle ayaa mustaqbal u sheegay in bilooyinkii lasoo dhaafay howlaha dowlad goboleedku aad u yaraa.
xildhibaanada qaar ayaa qaba in waqti kooban la siiyo maamulkaasi loo diyaariyo doorasho halka kuwa kalena ay aaminsan yihiin in odayaasha beelaha ee soo xulay markii horeba talada iyo kuraasta dib loogu celiyo si doorasho cusub loo qabto. Dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa la aasaasay 9kii Oktoobar sanadku markuu ahaa 2016kii. Maamulkan waxa uu ka kooban yahay dhisma ahaan gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, waxaana waqti qaadatay dhismaha iyo isfahamsiinta odayaasha, siyaasiyiinta iyo dhinacyada loo arkayay in ay door ku leeyihiin beelaha kasoo jeeda labadaasi gobol. Daraasad la sameeyey sanadku markuu ahaa 2013kii, bulshada ku nool labada gobol ayaa lagu sheegay 1.72 million oo ruux Hirshabeelle waxay xuduud la wadaagtaa dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Gobolka Banaadirna dacal ayuu ka saaran yahay. Haddaba Hirshabeelle ma waxaa ka dhici doontaa doorasho waqtigeeda lagu qabto, mise waqti kordhin ayay sameyn doonaan madaxtooyada iyo hay-adaha xeerdejinta maamulkaasi? Aabe Soomaaliyeed ayaa cafis u fidiyay nin dhaawacay wiilkiisa oo muddo 6 bilood ku xirnaa xabsiga magaalada Gaalkacyo. Cabdisamad Xasan oo ah aabe Soomaaliyeed ayaa sheegay inuu cafiyay nin gaari ku jiirsiyay wiilkiisa magaalada Gaalkacyo. Cabdisamad ayaa sheegay inuu muddo uu wiilkiisa la tacaalayay, balse markii dambe uu go'aansaday inuu iska cafiyo wiilkii dhibaatada u geystay wiilkiisa oo muddo xabsiga lagu hayay. Cafiska kadib ayaa la sii daayay wiilka. Waxaa arrintaasi ka hadlay aabaha cafiska fidiyay iyo helada wiilka. Wiil baa ninka madoobe la yiraahda gaarigii uu waday yuu iga jiray. Wiilkii waa xanuunsaday 7-10 maalmood buu kooma ku jiray, 6 waali buu ku jiray. Sidaa markuu noqday iskaankan geeyey, dawaan u qaaday, ninka aabihii baan la hadlay. Waxaan ku yiri wiilkaygiina waa dhaawac, kaagiina waa xiran yahay ii imow, waa ii imaan waayey, miciin waa ka waaday, waxtar waa ka waaday, eelnimo waa ka waaday. Wiilkaygii baan qaatay, waxaan geeyey Itoobiya. Adigu Ilaahay waa la tawagalay, muddaan maqnaa, dad ehelaha isoo wacay waa ii oo u imid. Waxay ninkaa dar Ilaahay isuu daah, Cabdisamad oo ninkaa dar Ilaahay isuu daah, in Ilaahay wiilkaa kuu caafiyo oo meel kale Ilaahay wax kaaga bedelo. Saas ay igu baaqeen niman ummadaha farabadan oo culimo leh. Ninka waa sii daayay, waana fasaxay, waana cafiyey. Wax lagu leeyahay ma jiro aakhiriya adduunba wiilka gale Ilaahay inuu ii booqanado. Yaan islaamka u sheegan, yaan u sheegay. Waxaan u mahadcelinayaa aabbahay oo ninkaas dhibbanaha ahaa oo ilmuhu ka dhaawacmay ahaa oo aqbalay inaanu ninkaas sii dayno oo qaatay taladayadii iyo midba muslimiintaba iyo dadkii noo yimi. Waxaan kale u mahadcelinayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay arrinta gurmadka ah oo ninkaa xiran u gurmaday. Hadduu macaawiilku dhinto, inaana cidna u haysano ninkaas uu ka madax bannaan yahay oo aanan maaragtay intii hore ay dhibtu ay ku ekaato oo aan mar dambe cidna xiran oo u xor yahay oo cidna wax u sheeganayn. Wiilkaas ay soo daysana daro Ismaaciil aad baan ugu mahadnaqayaa. Aad bayna u mahadsan yihiin. Herbicdiyana maysan xumeyn, anaga dad xun naqanay, maana ayaga maysan xumeyn. Ilaa ilaa walaankana maysan xumo, wali way xumeeyaan, waynu xushmeeyaan. Ilaa halana wiilkayga ayaa gacqabtay. Wax femilo anba aabo xaggiisa, anba aniga xaggayga, maanta soo istaag wiilkayga xaggiisa ma jirto. Waan u mahadnaqayaa meel walba ay joogaan. Jasadooda janna Allah ka dhigo, si ay gacan qabteen adduunyada aakhira Allah ugu gacqabto. Walaalay muslimiinta Yuusuf gargaaray oo gacan uga qabtay oo meel ka siga yimiday oo u gargaaray oo ay soo aruriyo iyo adeerkayo wiilkan ka dhaawacay oo ka xanuunsanaa. Waxaan ku salaamayaa 14 ku salaamayaa inuu wiilka leeyahay caafiyo oo uu caafiyey si wacan. Walaalahay muslimiinta waxaan leeyahay qalad ku waa dhacaa. Walaalahay la joogo masuuliyiinta meel ka siga yimaaday adduunyada aakhira inay u qeyb Ilaahay siiyo, waalidkoodu dib u dhaafo, Ilaahay u naxariisto. Mararka qaar ayay dhacdaa in cafis lagu sii daayo dad markii hore loo soo xiray in ay dambiyo galeen kadib markii ay ka xaajoodaan qoysaska labada dhinac.
madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug ayaa kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga xilli ay u sameeyeen munaasabad soo dhaweyna. Axmed Cabdi Kaariye Qorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug oo ku sugan maalmahan magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, ayaa la kulmay mas-uuliyiinta safaaradda iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga, kuwaas oo si weyn ugu soo dhaweeyay dalkaasi Turkiga. Abshir Cabdullaahi Yamiin. Kulankii soo dhaweynta ee madaxweyne Qorqoor ayaa waxaa ka qayb galay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Turkiga, mas-uuliyiinta safaaradda iyo sidoo kale madax ka tirsan dowladda Soomaaliya. Soo dhaweynta madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqoor ayaa waxaa khudbada kala duwan ka jeediyay madaxdii iyo dadkii ka qayb galay. Waxaan leeyahay gacmo furan ku soo dhawaada, waxaad u timideen shacabkiina, waxaad u timideen jaaliyadiina. Runtii jaaliyadu inta gobol ay degantahay waxaan qiyaasayaa in dad fara badan ay ugu yimaadeen dartiin oo martida si ay u soo dhaweeyaan. Markii runtii jaaliyadan aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa sida wanaagsan iyo xafladan qiimaha badan iyo guddiga qiimaha badan oo runtii xafladan mid lamida weli kama dhicin magaalada Istanbul. Iyo halkan caaway munaasabadan qiimaha iyo qaayaha badan, waxaan leeyahay waxaan idin mahadcelinaynaa Ilaahay dabadiis inaan idin mahadcelino idin raanno mudane iyo marwaba. Waa mahadsantihiin inaan idiin mahadcelinaan halkan aniga warka ku leeyahay. Marti sharafta iyo jaaliyadaha kala duwan iyo jaaliyadda reer Istanbul, qunsulka Soomaaliyeed ee dalka Turkiga iyo dhammaan inta meeshaan fadhiisa, magac kasta iyo maamuus kastay leeyihiin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadday dhagaalahayso iyo hadday talahayso iyo hadday xoogayso iyo hadday maskaxayso inay la garab istaagto maamulka cusub ee galmudug, waxaan rabaa inaan hal kelmo oo lagu soo celceliyay aan dul istaago oo la yidhaahdo siyaasiyiintuna ay ku soo noqnoqdeen oo la yidhaahdo madaxweyne Axmedow hore u sii soco wax la yidhaahdo. Madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqoor ayaa ugu dambeyn ka hadlay munaasabadda soo dhaweyntiisa. Madaxweynaha ayaa u mahadceliyay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga. Sidoo kale madaxweynaha ayaa dowladda Turkiga ku ammaanay ka qayb qaadashada iyo garab istaagga dadka Soomaaliyeed. Jaaliyadda waddanka Turkiga qaybahooda kala duwan iyo dhammaan mas-uuliyiinta waddankan ku sugnayd waxaan uga mahadcelinayaa sida diiran walaalnimada iyo kalgacalka leh naloo soo dhaweeyey ilaa iyo imaanshaha nagii waddanka eerboolka noo taagnaayeen, weliba xilli dambe oo runtii ay ahayd xilli hurdo, ilaa iyo caawa oo xafladdan qiimaha badan aan nagu casuunteen. Runtii waxaan aad iyo aad inkaga mahadcelinayaa soo dhaweyntaas aan kala go'a lahayn oo nagu soo dhaweyseen aniga iyo wafdigii madaxdii qiimaha badneed la socday. Axmed Cabdi Kaariye Qorqoor ayaa ku sii sugnaan doono dalka Turkiga, asagoo sheegay inuu halkaasi wax badan ka soo ogaan doono oo ku saabsan nolosha dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi Turkiga. Abshiraad baad u mahadsantaa. Ehelada wiil lagu dilay magaalada Beledweyne ayaa dalbaday inay helaan cadaalad. Odayaasha dadka deegaanka iyo ehelada wiil saddexdii bishaan lagu dilay magaalada Beledweyne ayaa codsaday inay helaan cadaalad maadaama si ka baxsan bini'aadamnimada loo dilay wiilkooda oo dil iyo gumniin la isugu daray. Bashiir Cabdullaahi Cismaan ayaa Beledweyne warkan ka soo diray. Waxgaradka beesha uu ka dhashay marxuum Caydiruus Calaawi Siyaad oo saddexdii bishan lagu dilay magaalada Beledweyne ayaa waxay dalbadeen in cadaaladda ay helaan islamarkaana sharciga la horkeeno. Dadkii ka dambeeyey dilkii marxuum Caydiruus Calaawi Siyaad waa kuwan qaar ka mid ah oo ka hadlay. Ayagoo ka danqaday wixii ka dhacay degmada Beledweyne dilkii loo geystay Caydiruus,
عيدروس عبد الله السعيد لوج سدل كيسة إني واحد قيب كقاتان وأنا ضد إهله وأنا ضد مثله إن شاء الله تعالى واحد كلام أنت أباهنا ملك واحد ربنا عدالة نعدالة نأهلنا واحد كلام أباهنا يمجره إن شاء الله تعالى بقمة بلد ويني صغير إيه كبير به والله يحمى هذا ما أنت فلكاس قل عي فلكاس هو فل فحوش نمائه وأنا فل آد وحن إنه خفك لو كله عنه مرة منه أنك ديجان كبلد وين أنت جنها ملك هيران ملك استان قد جنها بركه واحد ربنا عدالة إن عدالة الله ركين وحي فلكاس جيستي إن شاء الله وشرعي المرسي أي دروس علي وسعيد الله ونحريستو وفل يودب دعي كل عي بلد وين ودعي سير جح له وحندم قيونك يعني وانتاس دل كمدي دنين لكن دبعت ذا كل عدي أو سيد ودعي دل كأيان كود دم قني ولز دلاء ووله الشيا ولا جهد لا لكن أرين تماشى كل عدي أرين آد وفولهم بناء دين مذا دد مذا إنسان مذا وحكستو الصعود بشر حيوان مذا حتى كون واي مرك إن شاء الله تعالى وحنلي هاي إلهي إذن كيسة وحي دعي ووحن آد وحن هاي وحرجيني نهدي إلهي قدره إن عدالة هي للدون إن شاء الله تعالى عدالة ده الشيء أن وضع باهن هاي واي وحن آد وقوم هاد علنا يا ضد كده كن ريب بلدوين إهل كأن هاي أكن نوسو دوي نلدم قضي نوجا حنوم بدن دبعت هذا العدي في هذه هاي عدالة ده يا دمان ما مولا ده أو ما أنت ضد كي واحد يبقى جيست قعنت كوه هاي أيجو أو رجينا إن عدالة كين دونان مال والبعد جابني عدر وحن أباهن هاي عدالة وحن رجيني إن المر والبعد عدالة ده هلنو عدالة ده وحن كربنا ضد كن ريب بلدوين ما ملكا لقنكا أضياعش انتبه وحن يدك هو باقي عدالة ده أنجا أباهن إلهي أكتي سي عدالة هلا لك عدالة إن نفلنو أما نسود هيران علي جيتة أن كلا هذا اللي ويلك متقنا دبك لوج جيستي مديدي لوج دفتي لجوي رفاتك يدباته ويلك وقارتي إن متقنا وحين لوج خبته إهاني إن تهاي وحوم متقنا مال إسلام لكن إن قدوميها وضدك إحريهين لنا هركين دون عدالة سي عدالة متقنا دبك دعي أي متقنا ومال مري دونان هدو إلهي رادن أن كسوجي إنه متقنا قعنتي كجيران هذا متقنا سي إذا كبحين قعنتي أي جلين محمد عبد القادر أو متقنا حير إلالي هجود متقنا هيرشبيل قعنتي سهاد متقنا ماش أي جوان بحر جينينا هدو إلهي نفط نود دايو إن متقنا مال ما حصل صعد حكم كذي أرجنا أم متقنا إيه دعوه أنو كسر دقم البلد وينه وحربنا هدو إلهي رادو إن مملكة دولة جبلات كهيرشبيل مدحينه وقصر رئي مدحين كحجين كبا يدولة فدرالك إن أرنكا إلجار الله هذان سم متقنا دبك ماش كدعي وحنون كبدنا ومتقنا إهانة داس ماش كدعي إن دتكلم متقنا لقول فلك عن فلكاس أم دتكلم يكود عن إن متقنا أرن taasna laga digtoonaado waxaan kala rabnaa dadka ma taqaana falkaas geystay in la horkeeno cadaalada ana ku hadlaya mu hadlaya weesha arab soomaali ahna wasiirka dhalinyarada ciyaaraha dowlad goboleedka hirshabeelle oo state-ka kamid ah waxaan rabaa duu ilaahay raado ihaanadaas dadka geystay in si dhaqsi sida ugu dhaqsiyaha badan cadaalada loo horkeeno bashir abdul usmaan warbaahinta mustaqbal barduulan halkani waa mustaqbal radio 89.7 fm dhamaan wararkeena waxay leeyihiin muqaal maqal iyo qoraal dhageysa wararkeena 7:00 barka subax waliba 2:00 barka galab waliba iyo 7:00 barka habeen waliba wararka dalka iyo kuwa caalamka waxa kaaga filan oo kaliya aad naga la socoto mustaqbal radio 89.7 fm ama aad booqato mustaqbalradio.net hadii kale ka daawo muqaaladeena facebook.com/mustaqbalmedia ugu dambeyntii dhageysiyaal madaxweynaha afghanistan ayaa ku dhawaaqay 804 oo maxabiisa madaxweynaha afghanistan ashraf ghani ayaa shalay ku dhawaaqay 800 maxabiis gaaraysa 400 oo ka tirsan kooxda taliban taas oo dowladda ay u galeedahay in bilow ay u noqdaan wada hadalada nabadeed ee mareykanka oo garwadeenka ka yahay ee kooxda taliban ay la galayaan go'aanka ghani ayaa yimid kadib markii golaha ay dowladda maalgeliso arrinkan loo xilsaaray ay ku taliyeen inuu sii daayo maxabiistan taas oo qayb ahaan heshiiska taariikhiga ah ee dhex maray Taliban iyo Mareykanka kaasi oo lagu doonayo in lagu soo afjaro colaadda 20 sano jirsatay ee Afghanistan golaha sare ee Afghanistan ayaa ahadii shalay ahayd waxay ogolaadeen 800 oo ah maxaabiis ka tirsan kooxda Taliban
taas oo abuureysa jawi wanaagsan oo ay ku bilaaban karaan wada xaajoodka nabadeed ee dhinacyadan Afghanistan isku haya. Si meesha looga saaro carqaladda loona bilaabo howlaha nabadeenta, loona dhammeeyo dhiigga daadanaya, golaha sare waxay ogolaadeen sii deynta 400 oo maxaabiis Taliban ah ayaa lagu yiri qaraar ka soo baxay golaha. Golaha sare ee dalka Afghanistan ayaa jimcihii waxaa loogu yeeray fadhi ay yeesheen caasimada Kabul si ay uga hadlaan sii deynta maxaabiista Taliban ka hor wadahadallada nabadeed. Dowladda Afghanistan ayaa ilaa iyo haatan sii deysay ku dhowaad 5,000 oo maxaabiis Taliban ah. Dhinaca kale, xogeyaha gaashaandhigga Mareykanka ayaa sheegay in ciidamada Mareykanka ee ku sugan Afghanistan laga dhigayo tiro ka yar 5,000 marka la gaaro dhammaadka bisha November. Hadalkan la xiriira yareynta ciidamada Mareykanka ee ku sugan Afghanistan ayuu xogeyaha difaaca Mareykanka ka sheegay wareysi Sabtidii uu baahiyay TV-ga Fox News. Todobaadkii hore, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa wareysi uu siiyay warbaahinta waxa uu ku sheegay inuu jeclaan lahaa in uu ku dhawaad 8,600 oo askari oo Mareykan ah oo ku sugan Afghanistan la dhimo, tiradana laga dhigo inta u dhaxaysa 4,000 ilaa 5,000. Warkan la xiriira yareynta tirada askarta Mareykanka ayaa imaanaya xilli ay socdaan dadaallo lagu bilaabayo wadahadallada u dhexeeya Taliban iyo dowladda Afghanistan si loo soo afjaro dagaalka muddada dheer ka socday dalkaasi dhaca koonfurta qaaradda Aasiya. Guud ahaan dhegaystayaal, warka galab ee mustaqbal waa nagintaas. Nasriin Maxamed Ibraahim ayaa soo saartay. Shukri Xuseen Sabriye iyo Simsim Maxamed waa idiin warramayeen.